subax wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee radio kulmiye booliska maamulka koonfur galbeed oo faahfaahin ka bixiyay meydka haweeney muddo la la'aa oo laga helay suuli ku yaala magaalada baydhabo ee gobolka baay ciidamada xoogga oo gobolka shabeellada hoose ku qabtay xubno la sheegay in ay ka tirsan yihiin al-shabaab ciyaal weerar waxaa laga baadi goobayaa degmooyinka gobolka banaadir shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay duleedka magaalada burco ee somalilan madaxweynaha maamulka galmudug oo ku dhowaa sannad kadib shir la yeeshay golihiisa wasiirada dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda turkiga oo swiden ka dalbatay in loo soo gacangeliyo siyaasiyiin ay argagixiso ay u aqoonsatay iyo dowladda ruushka oo ku hanjabtay in ay kordhin doonto duqeynta ay ku hayso waddanka ukrain u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena waa subax isniin taariikhdan ay ku beegantahay 6da bisha Juun sanadka 2022 warka saaka waxaa soo saaray Cali Suhaifo waxaana faahfaahinta diyaar la Hussein Abdulla Maxamed Maasin Hassan Booliska maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen meedka haweeney muddo maalmo ah la la'aa oo shalay galab laga helay suuli ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Bay taasoo aad isu weydiinayaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliya saacadii la soo dhaafay Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warka ka soo baxay booliska Allaha una xariistay haweeney lagu magacaabi jiray Amina Maxmuud ayaa meedkeeda shalay galab dhici laga soo saaray Boosaneerka xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kadib baaritaan socda maalmihii la soo dhaafay oo lagu baadigoobay haweeneydan hadda meedkeeda la helay ciidamada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa haweeneydan ka soo saaray Boosaneerka iyagoo oo sheegay in nin lagu toosin yahay dilkiisa ay hayaan booliska gobolka Bay ayaa sheegay inay soo heleen meedka hooyadan oo jimcihii lagu waayay magaalada Baydhabo iyagoo dhanka kale sheegay inay gacanta ku soo dhigeen in laga shakisan yahay gaashaan la sare Amin Maxamed Ismaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bay oo BBC da la hadlay ayaa sharaxay sida maamada loo waayay ciidanka booliska iyo dadka shacabka meesha waawu gareeyay markii dambe waxaan soo helnay gabadha 89 dhaysay waxaa lagu qaaday bajaaj ayda soo kireystay marka bajaajkii aan raati ka raacnay oo yiri meel aan ku dejiyay marka meeshii ay ku dejisay ilaa laasi loo baari goobay garabtaan ayaa leeray ayadoo musqul lagu riday marka taasay waa u dhaceen kulli kale dadkii ilkeeda noo sheegay inay galab jimaa ay tahay ay haafad ugu dambeysay anaga marka subaxii sabtii ayaa warkan soo wargeliyay booliska daanay booliska oo dhan baari goobay galeen marka meel walba oo magaalada daafeeda gudaheeda meel walba jagoointada ayaa la yiraahday markii dambe saaka yaan waxaan helnay gabadha mooto bajaaj iyo waxay ka raacday meesha soo gaaray jaadka mootadii marka raadkii ka raacnay meesha ay ku dejisay yaa noo sheegay markaa sidii yaa raadkii lagu helay marka meedkii gabadha ayaa guriga loogu tagay oo iyadoo mushkul ku jirta ayaa la soo bixiyay ninaa lagu soo eeday inaa ninkii lagu soo eedaynaayna oo lagu tuusinaana waa gacantaan ku hayna baariskii ayaa ku socota insha allah sida ugu dhaafsiya badan insha allah diida ay nafta noogu tiin sida ugu dhaafsiya badan qofal ale qofkii baariska galana kulli diida ayaa gacanta lagu soo dhigi doonaa markaasaan wadnaa diida idaada yaan wixii shariga ay kaleeyaan ay kala leeyihiin qofal ale qofkii lagu kuleen waa la soo qaban doonaa insha allah sida isaaka la dhigi doonaa sida dadka ilkeeda ay noo sheegeen inay ganacsata aheed ay noo sheegeen iyaday degneyd meel bacaadlaha inay galaysay dadka ilkeeda noo sheegeen dhacdadan ayaa argagax ku noqotay helada dadka ku nool aaga laga helay meydka Amina Maxamuud taas oo saddex ishaa la raadinayay raq iyo ruux meel ay jaani cirib dhigtay ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabneen xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii uu dagaal ka dhacay qayb ka mid ah gobolkaasi Farxaan Maxamed Xuseen ayaa eegaya warbixintan Ururka afraad guutada 16aad ee kumandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose deegaanadaasi ayaa lagu kala magacaabaa Torotoro Aliyo Barro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose Ujeeddada howlgalkaasi ayaa waxa uu ahaa burburinta bar control oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi isla markaana ay dadka ku dhibaateen jireen baadna ugu qaadi jireen ciidamada kumandooska saraakiil u hadashay ciidamadaasi ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi lagu soo qabtay lix ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaasi oo dadka shacabka ku dhibaateen jiray deegaanadaasi isla markaana ka qaadi jiray lacag baada
sidoo kale ciidamada dawladda ayaa sheegay in lagu burburiyay saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanadaasi Al-Shabaab waxa ayna sheegeen in howlgalkaasi ay ku guuleysteen muddooyinkii dambe gobolka Shabeelada Hoose waxa ay ciidamada dawladda ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayeen inay gacanta ku dhigaan deegaanada ka tirsan gobolkaasi oo ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayaan dagaal saacado badan qaatay ayaa waxa uu ku dhaxmaray ciidamada dawladda iyo kooxda Al-Shabaab deegaanada ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose ee uu ka dhacay howlgalka iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmi ah ee soo gaaray dhanka dawladda inkastoo saraakiisha ciidamada dawladda ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku guuleysteen isla markaana ay ku qabteen lix ka tirsan Al-Shabaab Hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir waxay sheegeen inay baadi goob ugu jiraan sidii ay xal ugu heli lahaayeen dhalinyarada ciyaal weerada oo ay dhibaatooyin xoog leh ku qabaan qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Banaadir. Ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xal lagu daadiyay xaafado ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, degmadaas oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee la daalaa dhacaya dhibaatooyinka ciyaal weerada. Booliska waxay sheegeen inay baadi goob ugu jiraan sidii dhalinyarada sida loo soo qaban lahaa isla markaana sharci loo horgeyn lahaa talii ku xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Cali Dhuux ayaa warbaahinta la hadlay howlgalkaas waxaa looga hortagayaa wax kasta oo Abn Xumada qayb ka qaadan kara hadday yihiin kuwa cadowga ummadda sida sharci darrada ah ku beegsada oo ku dila hadday yihiin burcadda hadday yihiin ciyaal weerada hadday yihiin tuugta muxuu ahaa jidadku istaagta dadka masaakiinta oo danaysanaya howlgalkaasi mid hadda maalmahan oo dhan uu soo socday mid joogsan doonana maaha in muddaha la sii wadi doonaa waxaa laga gaaray guul weyn waxaa caawa ka soo qayb galay howlgalkan si wada jir u fuliyay ciidamada booliiska sida ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yiraahdo haramacad sida ciidamada jaagboontiyada guurguura iyo qaybta galbeed iyo maamulka degmada Wadajir way markana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor ayaa muddo aan la fariisan golihiisa wasiirada hase yeeshee xali ayaa la sheegay inuu shir la qaatay isagoo ka wareystay xaaladda gobolkaas oo amni ahaan iyo sidoo kale xaalad bini'aadnimo oo aad u adag ay ka jiraan Farxaan Axmed Cabdi ayaa dhusumay reporkan ka soo diray Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee Galmudug iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibheshiisinta dawladda Galmudug ay soo jeedisay laba hindii shiraciyeed shir golaha ayagoo doodan una ansixiyaan golaha wasiirada oo ka dooday hindii shiraciyeedaha la soo jeediyay ayaa cod gacantaaga oo aqlabiyad leh ku ansixiyay labada hindii shiraciyeed kuwaasi oo door muhiim ah ka qaadan doona hanaanka doorashooyinka Galmudug labada hindi sharciyada golaha wasiirada ansixiyay ayaa kala ah kow sharciga gudiga doorashooyinka ee dawladda Galmudug sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dawladda Galmudug markii uu soo gabagabeeyay shirkaani waxaa warbaahinta ugu warbixiyay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dibheshiisinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayel Galmudug oo shir gudoomiye madaxweynaha dawladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee shirka waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hoggaaminayay ee la soo hordhigay ama lagu gudoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha ee labada sharci oo kala ah sharciga indhisha sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dawladda Galmudug iyo sharciga gudiga doorashooyinka sharcigaas oo muddo ka hor loo qaybshay golaha wasiirada daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen maanta la umadlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada waa la horkeenay waxaana maanta cod loo qaaday labada sharci oo midna uu ahaa kii gudiga doorashooyinka Galmudug midna uu ahaa hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dawladda Galmudug uu yeelan doono si buuxda bay aqlabiyadii oo dhan u wada ogolaadeen ciddii deena ma jirto cid ka aamustina ma jirto xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas Farxaan Axmed Cabdi KNN dhusamareeb way markana shil gaari oo sababay dhimashada dhaawacaya ka dhacay duuleedka magaalada Burca ee Soomaaliland
shirkan gaari ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 3 qof halkay ku dhaawacmeen 7 kale waxaana la sheegay inuu ka dhashay kadib markii gaari hoomay uu ku rogmaday deegaan ku yaala duuleedka magaaladaasi Burca warbaahinta ayaa waxa ay goob joogaalkaas ku suganay u sheegeen in shirkani gaari uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qoyta kaas oo u dhaw magaalada Burca kadib markii gaariga hoomayga ah la sheegay inuu rogmaday dadka dhaawacmay ee 7 qof ah waxa ku jira ilaa 3 qof oo la sheegay inay dhaawacyadooda aad u liitaan hay'adaha gurmadka degdegga ah sida booliska ayaa gaari aagaasi waxayna sheegeen in Soomaaliland ay tahay maamulada la dhacay shirarka gaari kuwaas oo bilooyin ama maalmaba ka dhaca wadooyinka waaweyn ee Soomaaliland halkaas aad kala socotaan waa keenin dawladda Turkiga waxa ay sheegtay in Sweden ay shuruud ku xireyso oo golaanshaheeda in ku biirto ururka NATO dawladda Turkiga waxay ku celisay shuruudo adag oo ay ku xirtay in oo galaato in Sweden ku biirto gaashaanboorta NATO shuruudahaasi oo ah in usoo gacan geliso dad ay doonayso Turkiga oo ku sugan dalka Sweden xukuumadda Ankara waxay doonaysaa in Stockholm ay usoo gacan geliso wariyaal xubno siyaasiyiin ah iyo dad u dhaqaaqa xuquuqda Kurdiinta kuwaas oo dawladda ay ku eedeysay inay taageersan yihiin jabhada Kurdiinta ee Turkiga ka dagaalanta oo ay dawladdan u aqoonsan tahay koox argagixisa ah dadka oo Turkiga doonayo in loo gacan geliyo waxa kamida Amna Kakabafa oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden. Ugu dambeyna dawladda waddanka Ruushka waxay ku hanjabtay inay kordhin doonto duqeynta dalka Ukraine haddii reer galbeedka ay sii wadaan hubka ridada dheer oo ay dalkaasi siinayaan. Dawladda Ruushka waxay ballaarin doontaa weerarka ay ka wado gudaha waddanka Ukraine haddii reer galbeedku ay hubka ridada dheer u soo diraan Ukraine, ayuu yiri madaxweyne Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlay. Digniintan ayaa imaanaysa xilli Axad ee qaraxyo ay gelgeleen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine ee Kiev, kuwaas oo ah weerarkii ugu horreeyay ee caasimadda lagu qaado muddo 7 ah oo xaaladda magaaladaasi ay deganeed. Ruushka ayaa sheegay inuu bartilmaameedsaday taangiyo ay soo dhiibeen qaar ka mid ah wadamada reer Yurub, halka dawladda Ukraine ay sheegtay in goobta la duqeeyay ay ahayd warshad lagu dayactiro gaadiidka tareenada ah. Caasimadda ayaa bilii la soo dhaafay waxay ahayd mid degan, mana jirin duqeymo culus oo ka dhacay kadib markii dawladda Ruushka ay dagaalkeeda u weecisay gobolka Donbas ee waddanka Ukraine. Gudaan warkii aad kala socoteen idaacadda kulmiye subaxnimada saaxiibyaal waa naga intaa.